Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa sheegay in magaalada Barbara lagu soo gabagabeeyay bixinta kaararka codbixiyaha. Wariyaha magaalada Barbara ayaa war ku saabsan arintaas inoo soo diray. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Barbara ku soo gabagabeeyay qaadashadii kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo guud ahaan muddo 12 bishaa ka socotay gobolka Saaxil. Xafladda oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Badda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmada gobolka Saaxil iyo guddidii komishinka u qaabilsanaad gobolka Saaxil iyo asxaabta siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta komishinka iyagoo ka warbixiyay sida uga socotay kaararkii codbixiyayaasha ee lagu qaadanayay gobolka Saaxil inaynu maanta joogno iyadoo si nabadgelyo leh oo hufnaan leh oo shaqo wanaag leh inagu soo dhammaatay alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil waxay ka soo dhammaatay 19-kii bisha dhammaan kaararkii la qaatay marka laga reebo waxaa wixii soo haray halkan aan ku haynaayo komishinka ay gacantooda dib ugu soo noqotay alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo nabad qaba oo wanaagsan wax dhibaataani ka jirin. Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil, gabagabadiina waxaa ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo baransaanka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyagoo ka warbixiyay xaaladda gobolka Saaxil uu soo maray intay ka socotay qaadashadii kaarka codbixiyaasha. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay soo gabagabowday oo na soo dhammaatay hawshii kaar qaadashada oo qofka muwaadinka ku codaynaya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida agarlaanta shacabigoodii markii hore u diiwaangeliyey, markii dambena u soo guray hawl iyo dhibaatana u soo maray, kharash badan kaga baxay inay soo raraan oo ay qofka muwaadinkii kaarkiisa qaato sidau codkiisa ugu bixiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Komishinka Qaranka oo iyaguna habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin wada shaqayn fiican iyo hufnaan shaqo iyo isku duubnina ay ku soo gabagabaysteen. Aad iyo aad baan Komishinka Qaranka ugu mahadcelinayaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaas uu socoto kaarka bixinto. Guddoomiyaha degmadu ka kow yahay dadweynaha iyo odayaasha iyo waqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ay soo xilqaamay ee intaasoo urinayay dadkii kaararka qaatay ee hanti badan ku baxday iyadoo abaaro jiraan iyadoo ay meeshana xeeb tahay. Diiq Carab Saleebaan, Telefishinka Caalamiga ee Kala Sartiifi, magaalada Berbera.